wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta injineer Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo dhismareeb loogu sameeyay erga ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa cadeeyay in bishan afarteeda uu furmi doono shirweynaha Galmudug ee ay hoos uga tashanayaan Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergada reer Galmudug uga mahadceliyay ka qaybgalka shirka ayaa codsaday in guddigan dib u heshiisiinta gacan lagu siiyo ka guulgaaridda shirweynaha si heer Galmudug ay ugu diyaar garowdo dhismaha dowlad goboleed dhammaysan oo ka shaqeynaya danahooda. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduucan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyda waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan cid naga maqanna malah. Shirka ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa 4-da bisha 4-teeda oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Xasan Cali Khayre oo uu shirkaas loo furo. Labada maalmood ee soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka, ergay walba inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisano ay iridda noo yaalaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan usoo galaan, cidda aan shuqul ku lahaynina la kontrooli karo ay banaanka joogaan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Dr. Cabdiraxmaan Macaalina Baadiyo ayaa munaasabadaasi ka sheegay in dadaal badan ay kan guddi ahaan ay u galeen isu keenidda ergada iyo diyaargarowga kamardhalinta shirweynaha. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 4 iyo waxaan dhihi karnaa 2 bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado dhowrsamareed 4:15 ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayna marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhinaysaa lama arko. Waxaa intana loogu darayaa dhoosamareebna kuma sii jirto, dhoosamareeb dhib gaar ahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimaday wixii ugu horreeya ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadana waa dhib badan tahay inaan meel iska dhigno. Waxaa dhahna Galmudug ma dhib badna, dhoosamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taarta go'aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimaday shirkeena ugu horreeyay. Qodobka labaadan isla qaadanayna waxay ahayd aayad qur'aan ayaa waxaan ka dhiganay slogan shacaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda qur'aanka waxaa waaye a'uudu billahi min ash-shaytaani rajiim laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta ayaa geesa kale waxa uu sheegay inta laga gaarayo maalinta uu shirka furmayo in ergada looga samayn doono wacyigelin iyo kaararka ay uga qaybgeli lahaayeen shirka. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Isniin waxay ku dhawaaqday in maalimada 4-da ee toddobaadkan uu si rasmi ah u furmi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug magaalada dhoosamareeb caasimadda maamulkaasi, isla markaana dhammaan ergada ay wada joogaan. Cabdicasaal Guuleed, شبيلة تي في.